حلبان كترسن قلها برلمان كصومالي يا حل كيس كعسلي وحور كاسنا ينو صدر تاي وريا ديقم حمود كرافاليه تدوبات كولن كيسي كوباد ايا مانت حلبان دا برلمان كصومالي وحايكو ياشين حرونتو دا قلها شعب كصوماليات يدون اي صوحا دير تاي حلبان قار ايا بقول افرتن مدنة وحان شرقدو مين ايا قدو ميكو حقين كوباد ايا برلمان كصومالي شيلان انو يكر حلبان دا برلمان كورتو دا ايا مانت وحايسك عسيلي حلبان حسن ابشر فارح ومدل الركمة دها برلمان كصومالي يدون اللغو بدلي ويل ودلي حلبان كولوغو مقعاو ابشر حسن ابشر arinta kadib ayaa xilwan xasan abshir waxa uu sheegay sababaha keentay in maanta xilka uu iska casilaysay oo uu sheegay in xaalad caafimaad ay la soo diristay xilbanka mudan ayaa markaan dhageystay tarajeedii wiigati bixawayna Soomaaliyeen oo isu jeediyay inaa iska casilo xilki aan ka hayay halkii aan u hayo ummadda Soomaaliyeed oo ah hubin كثير سنوات شعبي الصوماليين في ما درى أوجد ugu dambeyntiina xilbanaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxa horyaalay anjandiyal dhowr ah oo ay qayb ka tahay akhrinta labaad ee hindi sharciyeedka maalgashiga warbixinta shirka baarlamaanka carabta qaybinta madasha wada tashiga qaranka Soomaaliyeed ee hanaanka doorashooyinka 2016 ka qaybinta foomanka xog urursiga xilbanaanada oo laga doonayo xilbanaan walba in uu soo urur